السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا السلام صاحب الدقيقة مع بضانو وحن سوق أرني قبل يقولان اتكي تيبلكا ما انتنا وحن براندونا إبايد انكيس سيدا تيبلكا قادة وصا منسان لهاي بيج بودر عن شادين هوريبا أصابرنا بيج بودر إيا شادين وحوية هاي فضلنا دي عدن داون عشرة هر كل عبو عشا كان وحن براندونا سيدا قادة وصا منسان لهاي تيبلكا بيج بودر عن شادين marka hore xogaa aan soo weynaysto si uu qurux igu noqdo halkaas ayaan click seenayaa soo igu darbo dhamaantiis waxaan tagayaa page border hore baan soo baranay mar rabaa inaan sharaxaad ka baxsho hadaba halka markay marayso sidii ki hore kale ayaanu cashi koran ku soo baranay halkaan waxaan ka bedelaynaa midabka halkaan waxaan ka bedelaynaa farta maanta waxaan dooranaynaa idinillaahi kariim waxaan dooranaynaa khaas ayaan dooranaynaa midabkana waa laana buluug nooga dhig halkaan dhinaca ka qaadaysa ma geeska ma dhexda halkaan adigu midka aad jeceshahay ma waxaad doonaysaa in saa laga dhigo oo gees gees lagu waxeeyo amase saan apply to ku awlahay garee waxaa ku awlahay garee saa tagsatiga baalgaraafka silka tableka igu baad igu waxee ayaan oranayaa kabacad okay baan iska leeyahay waa u jeedaa qaabka laygu sameeyey qaab qurux badan weeye haddii ka waran aan doonayo in aan haddana ku sameeyo shading meeshii ayaan ku laabanayaa shadingtan ayaan tagayaa halkan ayaan kalar ka dooranayaa waxaan leeyahay waxa iga dhigtaa jaalaha iga dhig halkan 105 iga dhig halkana iga dhig okay dhamarka ما شاء الله يا كقروح بدن وحن في ليا قاب فضود هي تقسم يسون كرتا border and shading قاب خاص فضود هي تقسم يسون كرتا دي أم كلا أبتومر كله ودورنا سا beach border هي تجلس borders and shading هي تجلس هذه أشياء وبعض تواتم هل كان يا كدورنا سا بقول كي وشن كل كل كان خاص ودوره كبعدي haddii aad u baahan tahay silk in lagu waxeeyo silk kali dooro oo ka iska dhex